السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مروين إيو مدن يال كسر دوادا برنامجي وريوانو برنامج كان واد نغبر تان مالي والبا إنا نغد تلفزيون كا اختي دي برنامج كا وحيابها عن ما تا نيقوها ينوحا كميدا ورقيسي دا دقم دا إيو كوا عالم كا إيو حيابي قد بي قرين إيو كان وحاكو هرين إنا ورقيسي دا دقم دا إيو حيابي قد بي قرين. bismillaahi raxmaan raxiim raadioga r v ayaa warbixinu ka qoray dalka kenya oo e ku guda jirta inay dhoofiso shidaalkeyga markiiyagii ugu horeysay dowladda dalka kenya ayaa gaadhay xilligii ay, ay dalkida, haa, u dhoofineysay shidaalka dalkeeda dalka dibaddiisa madaxweynaha dalka kenya rundhukiyanta ayaa waxa uu sheegay in uu heshiisyo qalinka ku duugay oo uh, heshiisyadaasi oo dhan labiyo toban milyan oo dollarka mareykanka ah oo dowlada kenya laba boqol oo kun oo barmiyl ay dalka dibadiisa ugu dhoofinayso kuwaasi yoo ah kuwo shidaal ah waxaa sidoo kale warbixintu ay dhigaysaa in dowladda kenya ay si kama dambeyna bisha nagu soo eedan ay si rasmi ah u dhoofinayso qeybtii u horeysay ee shidaalka dalkeeda laga soo saaro waxaa sidoo kale arintan a imanaysaa iyada oo shirkada laga leeyahay dalka ingiriiska lagu magacaabo sulow oil ay sanadkii labadii kun iyo labaiyo tobankii ay ka heshay deegaanka turkana ee ku yaallaa waqooyiga galbeed ee dalka a, kenya shidaalka taasi oo dawlada kenyana ay ku dhawaaqday maanta in ay gudagashay marxaladii ay u dhoofinaysay shidaalkeeda dalka dibadiisa iminkiyo haaddana waxaan u gudbeynaa wargeysyada caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeya qore wargeyska liswakh ayaa waxaa uu ka waramayaa in dowladda iraan ay qabatay markab xamuul ah dowladda dalka iiraan ayaa maanta ku dhawaaqday in ay qabatay markal xamuul ah oo marayay gacanka hormous wakaaladda irna ee dalkaasi iiraan ayaa waxa ay ku warameysaa in markabkan la qabtay maanta iyadoo ay saarnayeen toddoba ruux oo iyaku ka kala socda dawlado kala duwan halka markabkaasi la sheegay inuu siday toddoba boqon oo kun oo litir oo shidaal, shidaal si ah dowladda iiraan ayaa sheegtay in shidaalkaasi ahaa mid si sharci daro ah loo dhoofinayay waxaana dawladda dalkaasi iiraan ay ku dhawaaqday in ay qabatay markabkaasi muddo laga jooga hal bil ah waa markii saddexaade dawlada iiraan ay qabatay maraakiibta maraya gacanka hormuus oo isagoo ka agdhow dalkaasi iiraan sidoo kale waxaa arintan ay kusoo beegmaysaa xilligan oo dowladaha reer galbeedka ee midooda yurub iyo mareykanku ay isku gaashaanbuureysanayaan sidii ciidamo ay u keyen lahayeen badaha aba gacanka hormoos ee ka agdhow oo dalkaasi iraan wargeyska leva minid ayaa waxa uu ku waramayaa in xanuunka ebola uu kusii fidayo deegaanka goma ee jamhuuriyada dimuqraadiga ee congo xanuunka ebola ee qandhada ah ayaa noqonaya mid ku fidaya dalkaasi jamhuuriyadda dimuqaraadiga ee congo gaar ahaan deegaanada ku yaalla bariga dalkaasi xanuunkan qandhada ayaa waxaa laga helay mar kale laba-iyo toban ruux oo qabta xanuunkaasi kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka goma ee ku yaala bariga dalkaasi xanuunkan ayaa isagoo markiiu horeysa -is waxa uu si weyn uga soo shaacbaxay dalka jamhuuriyada dimoqraadiga ee congo toddobiiyo tobankii ee bishii ejwye waxaana hay-adda dunida ee caafimaadku ay ku dhawaaqday bay ahayd in iyada lagu soo rogo xaalad deg dega oo caalami ah sidii loogu hortegi lahaa xanuunkaasi waxaa sidoo kale warbixintu ay dhigaysaa in ku siddeed boqol iyo saddex iyo labaatan ruux tan iyo muddadaasi ay u dhinteen gudaha dalka jamhuuriyadda dimoqraadiga ee congo xanuunkan waxaa sidoo kale uu isagu hakiyey isku socodkii dalkaasi jamhuuriyadda dimuqaraadiga oe kongo la lahaa dalka ruwanda iyadoo lagu soo waramayay saaka ilaa iyo siddeed saacay in ka badan in la owday soodinta labada dal ay wadaagaan hadaan kusii soconno wargeysyada caalamka iyo waxyaabihi ugu dambeeyey qoreen raadiyoga r vi ayaa waxaa uu ka waramaya in dowlada maraykanku ay gantaallo cusub dhigan doonto qaaradda aasiya dowladda maraykanka ayaa ku dhawaaqday in gantaallo cusub ay dhiganayso deegaano amba meelo ee ku yaala qaaradda eshiya wasiirka gaashaandhigga ee dalka maraykanku oo isagoo ku cusub jagada wasiirnimo ayaa isagoo ku dhawaaqday in tallaabadaasi dawlada maraykanku ay gataalada ku dhiganayso dawlado ku yaala amba goobo ku yaala qaaradda esiya qaraarka maraykanku waxaa uu kusoo beegmayaa iyada oo maalintii jimcihii dawladda maraykanku ay si rasmi a uga baxday heshiiskii xakamaynta hubka ee ay dawladda dalka ruushka la gashay waktii lagu jiray dagaalkii qaboobaayee dunida haddaa sida warbaahintu ay ku waramayso dawladda maraykanka ayaa iyadu sheegtay in ay gantaalladaasi dhiganaysa qaaradda aasiya waxaana arintaasi kasoo horjeestay oo si weyn cadho uga muujiyay dowladaha shiinaha iyo sidoo kale dawladda dalka kuuriyada waqooyi kuwaasi oo muddooyinka dambe ay si weyn isku hayaan dowladda maraykanka wakaalada i f b ayaa waxaay ka waramaysaa in dalka birmaniya laga dhigay dibadbaxyo xoogan dibadbaxyadaasi oo lagu taageerayo ciidamada militariga ee dalkaasi dalka birmania boqolaal qof ayaa maanta iskugu soo baxay bartamaha dalkaasi dadkaasi oo taageero u muujinaya madaxda sarsare ee ciidamada qalabka sida ee dalka birmaania waxaa arrintaasi imaneysaa kadib markii dowladda maraykanku ay ku dhawaaqday in ay xayirisay oo sidoo kale cunaqabatayn ay, sar ay ku soo rogtay taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi iyo weliba madaxda sarsare ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi birmaaniya kadib markii beesha caalamku ay ku eedeysay in ay tacadiyaad iyo xasuuq ku aaddan dhinaca cisirka ay u geysteen qowmiyadda ruhiingada ee islaamka ah ee ku dhaqan gobolka arkhaan ee ku yaalla dalkaasi kuwaasi oo labadii kun iyo toddobiiyo tobankii ka barakacay dalkooda ayakoo u barakacay dalka bangaladesh waxaana lagu soo waramayaa maanta in dibadbax aada u ballaadan oo boqolaal qof ka qayb galeen laga dhigay caasimada dalkaasi birmania taasi oo lagu taageerayo milatariga oo saxmad weyn ku leh siyaasadda arrimaha dalkaasi haddii ay noqoto dhinaca baarlamanka iyo weliba qaybo kala badan ياعبد برنامش كني مات أوريه وانو، إنت عند برنامش كن برنامش الله ميدا عن كل مدونو، وحن يجيت سداسي سداسية يو نبتجليو.